nabadgal iyo saaxiibyal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamid ah madaxweyne farmaajo oo soo saaray amar madaxweyne oo uga horyimid talaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaare Roble gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka oo amniga doorashada la wareegay awooddii ra'iisul wasaare Roble oo la dhimay soona saaray amaro culus xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo kulan xasaasi ah maanta ku yeelanaya magaalada Muqdisho iyagoo go'aanka madambeys ay ka gaaraya arrimaha muranka badan dhaliya iyo jiitanka doorashada Soomaaliya iyo qatarta aad ogeyn ee dalka Qatar nooga soo foolewa warbixin xoga iyo macluumaad dheeri ah xambaarsan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Intaasi daawad yaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyaga oo fidsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku jabinayo go'aanno hore uga soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka Farmaajo ayaa u muuqda mid jawaab u ah tallaabadii uu shalay gelinkii dambe qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur oo taliyaasha ciidamada amray inay hadda kadib isaga ka amar qaataan. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku xusay laba agaasimo wasaaradeed oo dhowaan xilalka laga qaaday, kuwaas oo xilka qaadistooda waxba kama jiraan ka soo qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo ka hortagaya ku tagray falka awoodda dowladnimada Soomaaliya, musuqmaasuqa maamul iyo xadgudubka ka dhanaa shaqaalaha qaranka, madaxweynaha oo tixraacaya xeerarka jihaynaya maamul wanaagga iyo ilaalinta danta guud ee uu soo saaray 18 January 2018 iyo 7 August 2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya cabashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan isku dayada in isbeddel maamul iyo shaqaale lagu sameeyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, iyadoo la ogsoon yahay xaaladda doorasho ee dalka ku jiro, waxa uu soo saaray xeerkani: 1. Waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyay dhammaan go'aanada ku saabsan isbeddelada maamul iyo shaqaale ee hay'adaha dowladda inta lagu guda jiro dhammaystirka doorashooyinka. 2. Madaxweyne waxa uu baabi'iyay dhammaan wixii magacaabis iyo go'aano maamul oo taabanaya wax ka beddelka hay'adaha gudaha ee dowladda iyo shaqaalaha rayidka laga soo bilaabo maalintii la dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka 14 April 2020. 3. Xeerka madaxweyne waxa uu baabi'inayaa isbeddelada maamul ee lagu sameeyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kusimaha maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo hay'adda tayadhowrka qaranka. 4. Madaxweyne waxa uu mar kale farayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah in xilalka iyo hantida dadweynaha looga faa'iideysto dana gaar ahi, iyo si aan u adeegin danta guud ee dalka qof walbana lagula xisaabtamayo ku tagri falka hantida iyo awoodda qaranka. Madaxweynaha waxa uu adkeynayaa in hay'adaha dowladda ay ka fogaadaan tallaabo kasoo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo hay'adaheeda. Wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay jawaab u tahay tallaabooyin uu qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kaasoo awooddiisa la dhimay markii uu xilka si rasmi ah ula wareegay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe. Dhinaca kalena golaha shacabka ayaa maanta waxa ay markaasi kulan xasaasi ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyagoo go'aan kaga gaari doona guddi muhiimahi. Labada aqal ee xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare ayaa beri yeelanaya golaha kulan wadajira kadib fasaxii gaabnaa ee maalmaha ciidda. Ajendaha kulanka biri ayaa doorashada xubnaha guddiga isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10-aad ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ka dhacaya xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa oo ku dhex taala Villa Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa fasax gaaban la siiyey maalintii ka horreysay ciidda, waxaana soo socota dardargelinta doorashada madaxweynaha dalka. Waxaa xusid mudan in weli aan xal laga gaarin khilaafka ka dhashay xildhibaanada buuqa kiciyey xarunta golaha kulankoodii ugu dambeeyey. Xildhibaanadaasi oo gaaraya 32 xubnood ayaa laga soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaar ee gobolka Gedo, waxaanay kulankii ugu dambeeyey isugu tageen hoolka golaha shacabka halkaas oo buuq xoogan uu ka dhacay. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan maanta xildhibaanada golaha ka soo galay gobolka Gedo, kuwaas oo dhowaan guddoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe uu sheegay inuu ku xalin doono hanaan lagu wada qanacsan yahay kadib markii uu sameeyey wada tashiyo aad u fara badan.
dhinaca kalena guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah ula wareegay maamulka amniga doorashada dalka kadib markii kulan aan caadi ahayn uu isugu yeeray saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa isugu yeeray dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida kuwaas oo la yeeshay shir diiradda lagu saaray xaaladda amniga doorashada dalka. Saraakiisha ciidanka ayaa looga digay inaysan ku milmin siyaasadda amniga doorashada ayna ka amar qaataan guddoomiyaha golaha shacabka inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ilaa uu dalka ka yeelanayo. Madaxweyne ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay golaha shacabka. Amarka ka soo baxay Aadan Madoobe ee uu markaasi kula wareegay amniga doorashada ayaa imaanaya iyadoo la filayo inay bishan gudaheeda ku dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada guddoonka golaha shacabka ee uu ku soo baxay Aadan Madoobe ayaa waxaa hareeyay muran xooggan kadib markii taliyaha booliiska General Xijaar uu isku dayay inuu dib u dhigo taas oo ay diideen ra-iisul wasaare Roble iyo mucaaradka. Ma cadda haddii saraakiisha ciidamada ay u hoggaansami doonaan amarkan Aadan Madoobe, iyadoo la og yahay intooda badan ay ku xiran yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa amar culus dul dhigay ciidamada xoogga dalka inay iyo saraakiishooda ina sidoodii markaas ay u shaqeeyaan, islamarkaana amarka ugu dambeeya uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya loona baahan yahay in isaga looga dambeeyo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka isagu ku xira mucaaradka ayaa doonaya inuu afgambiyo awoodda madaxweynaha jamhuuriyadda ee dhanka ciidamada, iyadoo markaasi awooddii hore ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka hoos loo dhigay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadda la sheegay inuusan awood ku lahayn dalka, islamarkaana guud ahaan awooddii uu lahaa ay ka wareegtay oo ahayd magacaawis, amrid iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan xaaladda doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntiina warar laysla dhexmaraya ayaa sheegaya in maalin dhow ee magaalada Dooxa ee dalka na dhibay ee Qatar uu ka dhici doono kulan gooni gooni oo uu soo dhacay oo uu ka qaybgeli doono Farmaajo iyo Fahad iyo Qayre. Kulanka oo laga yaabo inuu qarsoodi noqdo marka laga reebo safarka madaxweynaha oo isaga la sii ogaado goorta uu baxayo, waxaase qarsoodi halkaasi ku tegi doona Xasan Cali Qeyre. Weli waxaa la ilaa shalay lagu doodayay inaan la safrin oo lagu qabto kulan aaladda fogaan aragga ee Zoom si dadka aan shaki loo gelin. Dhowr jeer ayaa Qeyre lala hadalsiiyey wasiirka awoodda badan arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, kaasoo ballanqaaday Qeyre in Ruushka uu garab istaagi doono haddii uu ogolaado waxay ganacsatada Ruushka ka rabaan tan oo ah khatar weyn oo dalkana u imaan doonta. Qatar iyo wakiiladeeda awoodda furan ay siisay Fahad Yaasiin magacyo badan ayaa waxa uu wadaa in haddii uu Farmaajo socon waayna Xasan Cali Qeyre loo wareegay Qatarna ay ku qanacdo. Arrinkaasi waxaana lala kulan lala kaashanayaa hadda dalka Ruushka oo hadda meelo badan madaxda ku dhufanayo kadib burburkii uu geysay Ukraine oo la hubo inuusan wax badan uu markaasi ka dambeyn doonin. Khayre intii uu Nairobi joogay waxa uu dhowr jeer la kulmay koox Ruushahi oo shidaalka ka ganacsatana una ballanqaaday inay Qatar ay ka dhaadhicin doonaan inay taageerto ololihiisa madaxweynenimo haddii uu ogolaado waxay rabaan kooxda Ruushka ee shidaalka ka ganacsata. Dhinaca kalena dad badan waxay qabaan haddii uu Xasan Cali Khayre mar kale awooddu ku soo noqdo waxay keeni kartaa khatar weyn oo kale. Guud ahaan Daawud iyo warka subaxnimaad kala socoteen channelkan waa nagaynta.